musuqu oo maanta loo dabaaldegayo la dagaalankiisa waxa uu leeyahay noocyo muqaal ahaan kala gedisan ama kala duwan ha yeeshee leh hal ujeedo oo ah in shakhsiyaadka wada fuliyo ay hodmaan sabab la'aan. Noocyadaas musuqa waxaa ka mid ah laaluushka oo ah furaha ama fududeeyaha musuqa, wax istabamarinta oo udubdhexaad u ah musuqa, la baxsashada canshuurta waajibtay ama bislaatay ee dowladda oo horseeda hodmid sabab la'aan ah, lacag dhaqidda si waafaqsan qodobka labaad ee sharci lambar kow sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, sababaha musuqa fududeeya. Sababaha fududeeya musuqa iyo wax isdabamarinta waxaa ka mid ah jiritaanka fursad fududeyn karta wax isdabamarin, khiyaano iyo been abuurka bayaanada maaliyadeed, ku tagrifalka dakhliga dowladda iyo suxun uga faa'iidaysiga ama u adeegsiga canshuuraha dalka, jiritaanka fursad fududeyn karta wax isdabamarinta waxaa taageera ama caawiya taagdarrida ama maqnaanshaha ilaalinta gudaha ama waxaan internal controls-ka la yidhaahdo. Midda labaad oo fududeysana waa cadaadiska shaqaalaha ama adeegayaasha dowladda ku dhaca, cadaadiskaas oo ah halis waxa ay timaadaa ama dhacdaa marka dakhliga billaha ah ee qofku ama shaqaaluhu uusan xallin karin baahidiisa aasaasiga ah ama uusan u bawac dhigi karin qiimaha nololeed ee dalka iyo qofka guud ahaan. Dembiyada xatooyada xoolaha dadweynaha iyo qaadashada laaluushku waxa ay horseedaan in musuqu helo bii'ad uu ku koro kuna kobco, dhammaantoodna waa dembiyo salka ku haya sharci darro iyo dhaqan xumo halis ku ah jiritaanka dalalka iyo horumarka hay-adaha dowladda. La dagaalanka oo maanta loo dabaaldegayo iyo ka jawaabidda iyo ka hortagga caqabadaha ka hor yimaada horumarka hay-adaha dowladda oo musuqu yahay mid ka mid a sababaha waaweyn, waxa ay u baahan tahay in la fahmo sababta iyo waxa dhiirigeliya dembiyada musuqmaasuqa. Marka laga fiiriyo ama laga eego dhinaca hay-adaha guud, musuqu waxa uu dhacaa marka adeegayaasha guud ay helaan awood ballaaran oo fulineed uu yaraado ama uu meeshaba ka baxo mabda'a isla xisaabtanka, ayna jiraan dhiirigeliyaal musuqmaasuq. Taas macnaheedu waa in mar walba oo ay bataan howlaha ay adeegayaasha guud maamulaan isla markaana ay iyagu leeyihiin go'aanada fulineed ee howlahaasi, halkii ay heerka sare ee dejinta siyaasadda iyo hay-adaha xeer dejinta iyo kuwa kurjoogtayntu ciyaari lahaayeen kaalintaas dejinta iyo dhaqangelinta siyaasadaha maamul wanaagga iyo abaalmarinta kiis walba oo xiriir la leh musuqmaasuq. Markasta oo ay yaraato suurtagalnimada daboolqaadidda, xisaabinta iyo ciqaabta kiisaska musuqa waa markasta oo ay kor u kacaan dhacdooyinka musuqu, sidaas oo kale mar walba oo ay hoos u dhacaan mushaaraadka, qofka mushaarkiisa uu hoos u dhaco, uu yaraado abaalgudka waxqabadka wanaagsan, horumarinta kartida iyo xirfadda bixinta adeega guud ee dowladdu uu yaraado, waa mar kasta oo ay bataan ayna kobcaan arrimaha ku dhiirigeliya shaqaalaha iyo guud ahaan adeegayaasha oo ah adeegayaal guud inay u xusul duubaan danaysiga shaqsiga ah halkii ay ahayd inay u adeegaan dadweynaha iyo horumarinta hay-adaha dowladda. La dagaalanka musuqa iyo ku tagrifalka awoodda oo ay suurtagal tahay inay u baahan tahay joogteyn iyo muddo dheer, waxa ay kaadirka dowladda iyo muwaadiniinta oo dhan waxa ay muwaadiniinta u horseedi kartaa inay gaaraan kuna qancaan in danta muwaadiniinta oo dhan ay ku jirto hirgelinta mabaadiida dowlad wanaagga, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, sareynta sharciga iyo u sinaanta cadaaladda.